gudoomiyaha ururka Ciid Faisal Cali Waraabe isagoo jooga magaalada Nairobi ayuu kaga hadlay safarro ku kala tagay wadamada Ethiopia iyo Kenya. Jeedooyinka uu soo baxay waxa weeye marka hore waxa weeye waxaan jecelnayn maadaama heshiiskii aan qoranay bishii September 30-keeda aan kala seexanay saddexda xisbi ee saddexda mashruuc kala seexdeen ay goobjoogka ahaayeen bulshada caalamku danaysa Soomaaliland dhaqaalahana ku bixisay waxaanu jeclaysanay inaanu ku boorino inay heshiiskii ilaaliyaan oo nala ilaaliyaan si uu hormar lahaa inay naga jeegareeyaan cidda diidan ay saaraan magalaan saaya culays inay ka ilaaliyaan oo nagala ilaaliyaan in doorashada mar dambe dib u dhacdo taasaa qodobka wada ahaayeen waanan ka gaarnay guul weyn talabaad waxay ahayd inaanu la wadaagno aanu ka codsano in dowladaha adduunka maalgeliyey doorashooyinkan inay markay doorasho dhammaatay insha allahu tacaala anagoo filnay inay doorasho wanaagsan oo hore aanu soo marin Soomaaliland afrikana u noqon doontay adduunka saddexaad ba u noqon doontay example fiican ay noo dhici doonto in dalka reer Soomaaliya la soo gaaro mucaawino annaguna waxaan ballan qaadnay inaan dhisi doono haddii ilaahay idhaaho dowlad wanaagsan oo haysata taageerada dalka kuna tallaabsata barnaamij siyaasadeed oo horumar ah oo aad iyo aad u waafi ah. Mudane Faisal ayaa sheegay in ujeedooyinka socdaalkiisu ay ka mid ahaayeen in xisbigiisu uu soo bandhigo barnaamijyada xagga siyaasadda ku aadan sida awood qaybsiga uu yiri inay ka qaybgelin doonaan haweenka dhalinyarada iyo dadka laga tiri badan yahay. Saddexaad waxay ahayd in annagu cid ahaan aan u bandhigno barnaamijka siyaasadeed. Barnaamijka siyaasadeed oo ku ah inaan dhisino dowlad heer qaran ah oo la wada dhan yahay oo ambaahaadu qofku udub ambaahaadu kulmiye ciddii aanu aragnay inuu dalka wax u tariyo inaan dowladda ku dari doono inaanu haweenka shan siin doono haddaa la yidhaaho dhalinyarada laba wasaarado siin doono dadka laga tiri badan yahay aan siin doono wasaaradooda haddaa la yidhaaho mid Soomaali una iska dhex muuqato qaybaha u muuqato ayaanu samaynay oo ka sarreysa qabyaalad oo ah tu ay hogaaminayaan aqoon iyo iimaan. Mar su'aal laga weydiiyey Faisal Waraabe sida ay shacabku ku rumayn karaan in doorashadu ay si run ah u dhacayso maadaama kol hore ay dhowr jeer hore u baaqatay ayuu ku jawaabay sidan. Waxa weeye shacabigu aaminaya marka hore dee shacabiga waxaa lahaa uma dhacaysa laakiin hadda commissionka waxa uu dhacayaa commissioner wuxuu lahaa suurtagal maaha commissioner timetable buu samaystay alaabtii oo dhan wuu keenay qalabkii imika loo baahnaa 1,500 80 way wax yaalaan in place bay weeye maga kalsooni weyn bay shacabka muujiyeen anagoo kuwan ku kalsoonahay. Sidoo kale mudane Faisal Cali Waraabe ayaa si aad ah u weeraray xisbiga talada haya ee loolanka siyaasaddu ka wada dhexeeyo ee udub. Waxaan ka xumay inaa su'aashaas waxa weeye waxaan odhan karaa udub 8 sano waxay waday barnaamijkeedii hore waa la hayay waxa weeye bilaa ictiraaf bilaa biyo bilaa idaacad bilaa caafimaad bilaa waddo musumaasaq qabyaalad shaqa xumaan marka waynu hayna keedii labada xisbaan lahayn labada xisbaan kasoo dhignay laakiin udubkiisa waynu hayna dee qof 8 sanadood ku yidhi waxbaan qaaba wax kaloo keeni kara yaa rumaysan karaba waa kowdi waa kaasun waa 8-5 sanood dambe bilaa waddo ah maxamili karnaa maya weye 5 sanood dambe bilaa ictiraaf maxamili karnaa maya weye shan dawo bilaa boolis bilaa darajaa ma wax kasta baan jirin maxamiil kana maya weyn marka barnaamijkooda waan haynaa laakiin labadan kale ay ooyaan kala dooratan dadka la dooran doono. Cabdirasaaq Socoto, Universal TV.